yaa la xisaabtamaya aqalka baarlamaanka weerartay gudoomiyihii xabad kaga saartay Garowe yaa mucaarada iyo dawlad xildhibaankii su'aal weydiisa talaaba ka qaadis loogu goodinayo yaa la xisaabtamaya dawlad xildhibaanadii xisaab celinta dalbada xasaanaadka xayuubin lagu sameeyay 2 sano waxay ugu dhamaanaysaa madaxweyne Dani oo aan lahayn mucaarad awooda inay madal ka dhaliilaan sababtuna waa iyagoo xil sugayaal ah ama xabsi iyo xabad ka cabsanaya Dani 2 sano ee dhamaatay waxa uu si fiican u abaabulay xaflado iyo cashooyin uu isku maamuuso madaxda Soomaalida ku marti qaado Garowana waxa ay noqotay caasimadda hawagadiska laga helo tamashlaha siyaasadeedna loo tago balse dhaqaalaha dadweynaha ayuu maarayn leeyahay Dani iyo dawladdiisuba dhaqaaqa dekada Boosaaso ayaa meel hoose gaadhay xafaarad ayaa loo waayay tiro 3 jeer ayay ganacsato u diiday inay wax kala soo degaan welina lama hayo xal rasmi ah oo dekadu leedahay intii uu xukunka joogay waxa dhacay sicir bararkii ugu weynaa ee Puntland $100 waxa uu gaaray 5 milyan oo shilinka Soomaaliga ah waana abid markii ugu horeysay Puntland waxa istaagay qaadashada shilinka Soomaaliga dad ayaa la wariyay inay gaajo u dhinteen waxa masalufay ganacsato dhowr jeer oo ay dawladdu xal keentay ma dhaqan gelin cidii mas'uuliyadda lahaydna ciqaab lama marsiin xaalkuna waa afsalax ku dhig inta uu xilka haya madaxweyne Dani 2 sano waxa dhacay dilal waaweyn 2 gudoomiye gobol ayaa la qarxiyay madaxii shirkadda DP World ayaa bilowga xukunka la khaarajiyay wali maxkamad looma soo taagin kuwii gobolfaladaasi geystay lamana ciqaabin